السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا أصحاب مصر كلاس. ما أنت وحنا شرح هنا فيلم هورر ولو ما جعاه. برين فريز متكاسو صباحي. لو ذكر لو تاني كود. جابت أنا وماشى لو عيار جولفي وحلو سمينا يا بعرمن سيل لو عيار جولفي. صابتو برف آد وبدن أي يالو. سعوس كأو هذا مر ولا بمت عجارن. أو عياران كو جولفي عيارو. ماشى أنا نقطه مال عجارن. مت كان وادين. حقو كترسين هاي عيدان كمغالدة وحو كالأغانا يا حالد مغالدة كجرتو لكن سيكا ديس وحو كلو كل ما يا ويلير أو باسكيل وطو ولوغو مغاعاو أندري وحقو استعمالا يا تليفون لكن وحال هادلا يا دين وحقو كلية هاي وداد اسكافيري لكن أندري وركي سمم مقلاي وكا آموسا يا ونكتاقا يا وحان اجيدنا آيسلان وداد كلية مغالدة صوغشو أما كبحضو وابونداداس قفل بنو حو كخزبين هاي إنو بونداداس مرو دين وحقو وعايا غوريسة باتريشيا waxa uu weydiinayaa inay caawada la casheeso laakiin waa ay ka diideysaa dhankan kale waxaan u jeednaa Andri oo is waxay ku soo dahday shaqo laakiin waxa la joogto walaasheeda Camila waxay la dadaarmaysaa Andri waxay ku dhahaysaa ilaali walaashaada intay ka iimaaneysaa hooyadaada subaxdii markii la gaaro Andri hooyadiisa waxay u sameeyneysaa cabitaan sigana wuxuu hayaa walaashiisa Ani meeshaan waxaan ku arkayna ninka magaalada uu taajirsan oo lagu magacaabo Michael waxa uu ciyaaray golf wuxuu ku ciyaarayaa meeshii lagu sameeyay bacriminta waxa imaaday mood waxa uu rawaa inuu golf ciyaaro waxa la socota xaaskiisa Marshall waxay leedahay AA aad u jeceshahay Michael waa uu soo dhaweynaya wuxuu u sheegayaa garoonka in lagu sameeyo bacrimin kadib nadiif u noqday hadda inay ciyaari karaan golfiga Andri wuxuu hayaa walaashiisa waxay ka soo dhaceysaa kursiga dooridaysa TV-ga laakiin asaga ayaa badbaadinayo dan oo Patricia waxay u shaqeysaa Michael waxa soo wacay aabaheeda kama qabanays telefoonka waa ay ku jareysaa mood waxa uu ciyaarayaa golfiga Ronnie ayaa wuxuu galayaa dadka tubada biyaha ay ka cabaan wuxuuna wataa virus biyaha ayaa waxa cabaayo nin ka mid ah dadkii ku noolay magaalada waxa uu soo aaday suuqa khudaarta laakiin waxa uu dareemayaa inay wax ka khaldan yihiin degdeg ayaa wuxuu ku soo aadayaa gurigiisa kadib waxa uu dareemayaa inay ilkiisa isku bedelayaan cagaar oo isku bedelayaa zambi kadib waxa uu soo weeraray saaxiibtiisa waa uu qaniinayaa waxeer kadib iyadana waxa isku bedelaysaa zambi intana waxaan ku arkayna Michael oo imaaday gurigiisa waxa la socdo Marcel iyo Mood waxay arkayaan qof walba inuu isku bedelay zambi Marcel eegeeda wuxuu soo aaday dhankeeda isagana wuxuu noqday zambi kadib waxa uu qaniinayaa Marcel isla markii iyadana waxay dareemaysaa inay isku bedelayso zambi Michael iyo Mood waxay ku ordayaan guriga laakiin nasiib daro waxa uu soo galay eey wuxuu lugti qaniinayaa Mood isla markii Mood waxa uu isku bedelayaa asigana zambi Michael ayuu bursanayaa laakiin Michael wuxuu isku xirayaa qol meesha ku yaalo Dean ayaa imaaday waxa uu waceyso naag dariska ah laakiin Dean wuxuu rabaa inuu fiiri guriga waxa ka dhacaayo arkayaa dadka guriga ku jira dhan inay isku bedeleen zambi sidoo kale naagtii u waceysay ayadana waxay isku bedeleysaa zambi kadib waa ay bursanaysaa waxa uu korayaa gaarigiisa Dean waxa uu dareemayaa cabsi waxa uu wacayaa gabadhiisa laakiin telefoonka kama qabanayso sababtoo ah irida ayaa waxa ku haysto zambiye badan intana waxaan ku arkaynaa Andre hooyadiisa oo isku bedeshay zambi waxay cabtay biyihii tubada waxay soo weeraraysaa Andre laakiin Andri waa uu la yaaban yahay ugu dambeyn waa uu ka soo cararayaa ayadana way soo bursanaysaa sikadis ah Dean ayaa gaarigiisa ku dhufanaya waxay isku dayaysaa inay soo gurguurato ay soo aado dhanka Andri laakiin Dean ayaa ka celinayo inuu u dhawaado Andri hooyadiisa kadib waa uu ka tagayaa Andri wuxuu wax ka soo qabanayaa hooyadiisa waa uu soo jiidayaa wuxuu keenayaa guriga wuxuu doonayaa telefoonkiisa zambi kale ayaa soo weeraray kadib guri ayuu soo galayaa wuu isku xirayaa waxa uu wacayaa booliska laakiin waxaa loo sheegayaa Iceland dhan in karantiin lagu sameeyay Andri wuxuu arkayaa hooyadiisa oo gurguurineysa oo u socota walaashiisa looha ayuu ka soo qabanayaa wuu soo jiidayaa wuxuu keenayaa qaybta qawiiska ee musqusha wuuna ku xirayaa dhanka kale Dean waxa uu soo aadayaa guriga sidoo u raadiyay gabadhiisa wuxuu la kulmayaa zambiye badan way soo weerarayaan kadib mid mid ayuu u dilayaa waxaa la qarxinayaa buundadii ka baxaysa Iceland waxaa la xirayaa wadadii oo dhan markii xigtay waxaa baxayso korontadii magaalada dhan Andre telefoonkiisa waa dablaan waa uu ka damayaa kadib waxa uu soo aadayaa hooyadiisa dir ayaa arkaysa way soo raacaysa iyadoo gurguurineysa sikadis ayaa madaxeeda waxaa ku dhacayo TV-ga si xun ayuu u kala jabayaa Andre waa uu ka murugsan yahay inuu arko hooyadiisa xaaladan ku jirto kadib waxa uu kor ka soo fiirinayaa zambiyada banaanka taagan kadib ilbaabka ayuu ka furayaa zambiyada gudaha ayay u soo galayaan kadib banaanka ayuu soo aadayaa asigoo wada walaashiisa zambiyada dhankiisa ayay soo aadayaan laakiin sikadis waxa uu badbaadinayo Dean oo gudaha gelinayo Andri waxa uu Dean weydiinayaa sida ay u bixi karaan magaalada laakiin Dean ayaa ugu jawaabayo inay buundada gooday
dhanka biyahana aan la mari karin qabow aad u sareeya inuu jiro. Andre wuxuu arkayaa Patricia oo isku bedeshay Zambi, waa gabadhii u dhalay Dean. Dean aad ayuu murugoonayaa markuu arko gabadhiisa isku bedeshay Zambi. Wuxuu aaminsan yahay in la daaweyn karo oo ay caafimaadayso. Waxaan arkaynaa Daniel oo la hadlayo Biotech Company, kuwaas oo soo saaray fayruskan inay keeni doonaan daawadiisa. Dean iyo Andre waxay dhageysanayaan raadiyaha, waxay kama qalaayaan inuu dadka dhan wada saameeyey fayruskan. Dean waxa uu wacayaa Patrick, wuxuu ku dhahayaa waxaa jiro dad badan u weli saameynin fayruska sida anigoo kale. Patrick ayaa wuxuu ku dhahayaa lama badbaadin karo dadka sababtoo ah dhammaan waxaa wada saameeyey fayruska, mana la isku halayn karo. Dean waa uu ka xun yahay inuu maqlo hadalkaas. Andre ayaa waxaa Dean uu weydiinayaa siday ku caafimaadaysaa Patricia. Dean ayaa wuxuu ku dhahayaa waxaa jirta daawo, daawadaas haddaan helno way caafimaadaysaa Patricia. Dean waxa uu dareensan yahay fayruskan inuu sababay biyaha tubada. Andre markuu halkaas maqlo waa uu ku raacayaa waxa uu dhahayaa aniga biyihii maba cabo, sababtaas ayuu igu dhici waayey. Dean waxa uu sababadayaa Andre iyo walaashiisa iyo sidoo kale gabadhiisa Patricia. Wuxuu u soo geliyey madaxa si aysan ayagan ugu daaranin fayruska. Waxaa buuxaan Zambiya badan, way soo weerarayaan laakiin nasiib wanaag way ka fakanayaan. Camila waxa ay soo wacaysaa Patrick, waxay u sheegaysaa inay dad badan jiraan aan weli saameynin fayruska, inay tahay in lasoo badbaadiyo. Weli waxa uu ku adkaysanayaa inaan la geli karin Iceland, xaaladana ay adag tahay. Michael waxa uu imaanayo labo gabdho oo ka tirsan Biotech Company. Waa uu ku farxaya aragtidooda, waxa uu malaynayaa inay keeneen daawadii fayruska. Way qabanayaan kadibna waxay ku talaalayaan fayruskii, sidaas ayuu wuxuu isku bedelayaa Zambi. Dean waxa uu yimaaday meesha lagu maamulayay biyaha magaalada. Wuxuu Andre u sheegayaa inuu ku dhaafo walaashiisa inta kadibna gudaha galaan. Markay gudaha soo galaan, Patricia ayaa ordayso way bursanayaan. Kadib waxay galeysaa biyo, Dean wuxuu rabaa inuu biyaha galo. Markuu galo biyaha, waxaa soo weeraray Zambi kale oo ku jiray biyaha, laakiin waxa uu dhigayaa Patricia. Zambiya markuu arko Patricia waxa uu aadayaa dhanka Andre. Andre ayay bursanayaan. Dean markuu isku dayo inuu biyaha ka soo bixiyo Patricia, gacanta ayaa u soo go'eyso. Andre nisu u soo ordayo wuxuu galayaa gaariga, Dean waxa soo weerarayo Zambiya badan, laakiin waxa uu tusinayaa Patricia. Sidaas ayuu ugu soo badbaadayaa. Andre wuxuu soo qaadayaa telefoonkii Patricia, wuxuu ku furayaa faraheeda. Dhanka kale waxa u jeednaa dhihii u shaqeynayay Biotech Company iyagoo ku shubaya daawada dhulkii fayruska lahaa. Dean iyo Andre waxay imaanayaan guri Michael, iridda ayay garaacayaan, laakiin wax ka furaya ma lahan. Dean ayaa wuxuu ka galayaa kor, waxa uu furayaa iridda, kadib gudaha ayay soo wadagalayaan dhammaantooda. Andre walaashiisa waxa uu gelinayaa kuraas dhexdooda, wuxuu rabaa inaysan bixin. Kadib waxa uu imaanayaa Dean agtiisa. Waxay arkayaan Marcel eygeeda oo gubtay oo dhulka yaallo, laakiin weli waa uu nool yahay. Waxay la yaabayaan eyga xaaladiisa. Kadib Dean ayaa wuxuu ku dhahayaa Andre, ord walaashaada u tag ee ayada ilaali. Markuu Andre imaado booskii ay joogtay walaashiisa, waa uu ka waynayaa. Dean waxa uu soo aadayaa guriga gudihiisa. Kadib waxa uu arkayaa bambooyin meesha lagu diyaariyey. Bambada waxaa diyaariyey gabdhihii u shaqeynayay Biotech Company. Kadib Dean waxa uu daminayaa bambadii. Gabdhihii waxay fiirinayaan waqtigii, waxay la yaabayaan bambadii weli ma aysan qarxin. Kadib waxay soo aadayaan gurigii Michael. Waxay imaanayaan guriga. Kadib waxay arkayaan Amy, waxay dhulka u dhigayaan fayruskii, waa ay cunaysaa. Andre ayaa u imaanaya walaashiisa, waa uu ku farxayaa markuu helo. Markuu soo baxo wuxuu arkayaa gabar hortiisa taagan, gadaal ayuu u soo laabanayaa, mid kale ayaa gadaashiisa taagan, dhexda ayay gashteen. Waxay rabaan inay fayrusku ku abuuraan Andre. Mid ka mid ah farta waxaa ka qaniinayso Ani oo isku bedeshay Zambi. Markii goobta waxaa imaanayo Dean oo isku bedelay Zambi, waxa uu qaniinayaa gabdhihii mid ka mid ah. Andre gadaal ayuu u baxayaa, nasiib wanaag waxa uu ku istaagayaa daawadii loogu talagalay fayruska. Labadii gabdho midba midda kale ayay ka shakinaysaa. Kadib waxay isku soo baxsanayaan bistoolad, way isdilayaan. Andre wuxuu live ka soo galayaa telefoonka Patricia. Waxaa arkaysa warka Camila, aad ayay u xun tahay xaaladda uu ku jiro canugeeda iyo walaashiisa. Magaalada waxaa imaanaya ciidan, waxay dilayaan qof walba ka hor imaada, ayagoo u maleeya inuu Zambi yahay. Andre ayaa arkaya, waa uu ka gambanayaa, wuxuu ka cabsanayaa inay dilaan. Isla waqtigaas Aani ayaa jirkeeda waxaa galaysa daawadii, waa ay caafimaadaysaa. Ciidamada ayaa imaanaya guriga Michael. Dean waa uu caafimaaday, waxa uu noqday caadi. Waxa uu isku dayayaa inuu u sharaxo inuusan Zambi ahaynin, laakiin hadalkiisa cid maqlaysa ma lahan, waa ay guwayaan. Waxaan arkaynaa Andre iyo walaashiisa oo soo gaaray buundada. Kadib waxay arkayaan doon soo socoto. Waxa uu imaaday habariirtiisa Camila, ay soo wadaysaa, waxay ku soo qaadaysaa doontii. Andre waxa uu weli wataa gacantii Patricia uu ku furinayay telefoonkii, waxa uu ku tuurayaa badda, waxa cunaya malaay, waxa uu isku bedelayaa Zambi. Waad ku mahadsantahay saaxiib daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah.